o wanaagsan ku soo dhawaada barraamijkeenna xogaha duunida ee aan ku soo gudbinno warbixinnada soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta barraamijkeenna qaybta waxaad ku dhegaysan doontaan dalkii labaad ee naato iyo midowda yurub ka tirsan oo iibsaday diyaaradha daronska ee turkiga hogaamiyaha ugu sarreeya lugnaan xasan nasrella ayaa wacaad ku maray inay ku tukan doonaan masaajidka aksa iyo waxaa ka jira in <tob> <x2> <tob> turkigu <tob> taageerahu uu gudbiyey koox ay taageerto iiraan iyo xogo kale ayaan idiisoo gudbin doonaa kooxda lugnaan oo digniinno istabajooga u diraysa israa'iil dhadhaqaaqyada ka dhanka ah dhulka falastiin ee ku hayso xogyaha guud ee ururka xesbollah ayaa sheegay in muslimiinta aakhirka ay ku tukan doonaan gudaha israa'iil weli waxaan ku rajo weynahay in aan ugu dambaynta si wada jira ugu tukan doonno masjidka barakaysan ee aqsa ayuu yidhi xassan nasrallah oo ay iiraan ugu yeedho sayid nasrallah wuxuu tilmaamay sanad guurada nagsa taas oo muujinaysa qabsashada taliska isra'eil ee gubaysiga oo ka dhana dhulka gobollada o o ay ku jiraan dhulka falastiin ee daanta galbeed halkaas oo ay ku yaallaan qudus beeraha sheba ee lugnan iyo golonhay dagaalka ay galbeedku ku taageerayeen kun iyo sagaal boqol lixdan iyo toddobadii madaxa xisbullah wuxuu xusay sida falastiiniinta guud ahaan dhulkooda la haysto ay ula halgemayaan si ay u ilaashadaan dhulkooda gaar ahaan qudus iyo masaajid akhsa haatan ummadda caalamiga ah ee muslimiinta waa inay si dhab ah ula socdaan arrintani nasrallah ayaa sheegay wuxuu sidoo kale xusay xuska imaam khumeyni aasaasihii geeriyooday ee jamhuuriyadda islaamiga ah ee iiraan nasrallah wuxuu ammaanay sidii hogaamiyihii gacaanka ee iiraan uu naftiisa iyo maalkiisa ugu bixiyey taageerada falastiin una soo nooleeyay ruuxigii iskacaabinta iyo dagaalka dulmiga looga soo horjeedo hogaamiyaha xisbullah xasan narsalah ee dhanka kale waxa uu ka dhawaajiyey cabdimalik alxuudi hogaamiyaha dhaqdhaqaaq caanka ah ee xuutiyinta ee yemen oo muujinaya taageerada dagaalka iskacaabinta ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo qudus iyo meelaha barakaysan ee islaamka nasrallah wuxuu sidoo kale ugu hambaleeyey shacabka yemen iskacaabinta iyo guusha iyo halgankii ay kala horyimaadeen xulufada oo hogaaminayo maraykanka iyo sacuudiga oo u bedelay dalka yeman sabool tan iyo sannadkii labadii kun iyo shan iyo tobankii hadda waxaan markhaati ka nahay ayuu yidhi jabka isbahaysiga gardarada ah ee sacuudiga iyo maraykanka isagoo intaa ku daray xasan nasrallah tan iyo maalintii ugu horeysay ee dagaalka waxaan ku kalsoonnahay cawoodda dadka yemen ee adkeysiga iyo guusha leh xasan nasrallah oo ka hadlayay sanadguurada soddonaad ee aas-aaska almanaar ayaa ku ammaanay shabakadda telefishinka lugnan oo aas aas u ah cibaadada si uu ugu adeego hawada in laga sii daayo codadka diidmada iyo muuqaalada ka dhankaa sahnuuniyadda dhanka kale xasan nasrallah waxa uu ka hadlay dhaqaale xumida lugnaan waxaana uu ku booriyey mas-uuliyiinta dalka lugnaan in ay la yimaadaan si ay awood ugu yeeshaan inay xalliyaan qayb ka mid ah dhibaatooyinka dhaqaalaha dhibaatada shidaalka ee dalka oo safka lugnaan ay ka mid ahay dalalka gaaska ayaa lagu xallin karaa maalmo gudahood gaar ahaan iibsiga shidaalka ee iiraan ayuu yidhi xaaladan waxaan u baahan nahay go-aan siyaasadeed oo geesinimo leh ayuu yidhi isagoo sida muuqata tixraacaya rajada washington ee wejiga bayruud wax kasta oo bahdilaada oo reer lugnaan ay kala kulmaan xarumaha gaaska si dhaqsale ayay usoo afjarmi doontaa ayuu yidhi isagoo aadaya go-aan ah in la joojiyo lacagta dollarka ee mareykanka islamarkaana loo isticmaalo lacagta lugnaan si saliidda loogu dhoofiyo iiraan xasana nasralla wuxuu yidhi xarakadu waxay u dhaqaaqi doontaa si iskeeda oo ay kula gorgortamayso jamhuuiyadda islaamiga ee iiraan madaxa xisballah ayaa dhanka kale meesha ka saaray wararka xanta ah ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad isagoo sheegay in xilligani uusan la kulmin wax dhibaato ah iyadoo dhanka kale turkiga uu ka jawaabay isla lugland inuu taageero oo uu hubgeliyo isniintii ila diblomaasideed oo turkiga ayaa beenieyey eedeymaha xun ee ay faafiyeen qaar ka mid a warbaahinta turkiga ee macaaradka ah ilowareedyada ayaa xaqiijiyay bayaan gaar ah oo loo diray wakaaladda wararka ee turkiga in eedeymaha ay yihiin kuwa aan sal iyo raadtoona lahayn waxayna ka turjumayaan jiritaanka ololayaal xaasidnimo iyo abaabil lagu badtilmaameedsanayo xidriirka walaaltinimada ee ka dhexaysa turkiga iyo lugnaan heeraerka labada dawladood iyo kuwa caalamiga ah ilowareedyada ayay carbiga ku adkeeyay in turkigu uu ku nuuncodsaday in uu ixtiraamayo madax bannaanida ee lugnaan iyadoo oan loo eexan kooxooddiimeed jinsi ama diin isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi joogitaanka lugnaan ee turkiga waa la ogyahay waa kuwo iska cad qof kastana indhihiisa hortooda ayuu ku arkaa xoogta ayaa tilmaantay in dhinacyada qaar ka mid a bartilmaameedsanaya qiyaamka walaaltinimada iyo jacaylka labada shacaab ay dhibsanayaan ururada samafalka ee turkiga ee lugnaan ilowareedyada ayaa sheegay in turkigu horey loogu qaaday ololayaal badan oo laogu talagalay in lagu xumeeyo sumcadiisa bulshada ee lugnaan ha ahaato been abuur ama iyadoo loo marayo iskudayada in la dhex galo bulshada labada dhinac turkiga ayo carabka ku adkaysay inay tahay tacgiiraha ugu weyn ee lugnaan saraakiisha turkiga ayaa sheegay waxaan lugnaan ku xidhannahay taariikh dhaqan iyo dano guud laakiin joogitaankeenna wuxuu ku yimid gargaar bini'aadamnimo oo aan siinaynay dadka u baahan ee beyruud turkiga ayaa sheegay in joogitaanka turkiga ee lugnaan lagu fulinayo isku xidhnaanta dowladda lugnaan iyo hay-adaheeda turkiga ayaa sheegtay marka laga hadlayo lugnaan waxaa ka dhacay waa dhocdooyin siyaasadeed waana arrimo lugnan u gaara oo aan inaga shuqul aanan ku lahayn waxaan u rajayneynaa wanaag iyo nabad dadka reer lugnand ilowareedyada ayaa sheegay in turkigu uu ka mid yahay wadamada dhibaatada ugu badan kasoo maray waxayna danta ku jirtaa in lugnan ay dib usoo celiso awooddeeda sababtoo ah tani waxay khatar gelinaysaa nabadda gobolka iyo qiyaamka wada noolaanshaha ee ay dadka dowladuhu ay wadaagaan ugu dambeyntii warbixinadeenna qeybtan kadib markii ay dalka puland oo xubin ka ah midooda yurub iyo nato ay iibsatay diyaaradaha dagaalka ee daronska ee turkiga ee baarkhtaar t b t wasiirka difaaca ee latviya oo xubin ka ah midowda yurub iyo nato artis babrig waxa uu ka dhawaajiyey in dalkiisu ay ku socoto iibsashada diyaaradaha dagaalka ee baarakhtaar t b t ee turkiga babrig ayaa yimid hadalkiisa intii lagu guda jiray booqasho uu ku tegay isniintii dalka turkiga isagoo booqday shirkadda baker oo soo saarta diyaaradaha darooniska ah ee baarakhtar t b to waxaana uu kula kulmay agaasimaha baker salkoog barakhtar intii lagu guda jiray booqashada waxaa lagu warbixiyey horumarka turkiga ee diyaraha dagaalka ee barakhtaar t b t booqashada kadib babrik ayaa e qoraal usoo dhigay bartiisa twitter-ka waxa uga mahadceliyey agaasimaha shirkadda turkiga soo dhoweynta cajiibka ah uu sameeyey wuxuu carabka ku adgeeyey in warshadaha difaacee turkigu ay ku raaxaysanayaan heerkooda caalamiga ah ee ugu sarreeya isagoo xusay in dalka latfiya oo xulufo la ah turkiga naato ay aada u qiimeynayso iibsashada qalabka milatariga ee turkiga gaar ahaan daronska t bt iyada oo laga jawaabayo su-aasha faallooyinka goorme ayaa la fili karaa in ay iibsato dalka latfiya diyaaradaha daronska ee turkiga ee baarkhtaar t b t babrik ayaa ku jawaabay waxaan rajaynaynaa dhowaan inay dhici doonto waxaa xusid mudan in madaxweynaha turkiga rajab dayb urdogan uu saxeixay shan iyo labaatankii bisha mey labada kun iyo koob iyo labaatanka oo ah bishii lasoo dhaafay heshiis uu la galay dalka puland kaas oo ugu dhoofinayo turkigu diyaaradaha dagaalka ee barakhtaar t b t oo adhoofkii ugu horeeyay ee turkigu ay e kaga iibinayso diyaaradaheeda darooniska ah xubin ka tirsan naato iyo midooda yurub latfia ayaa noqonaya dalkii labaad oo xubinka a midowda yurub iyo nato oo danaynaya kuna dhawaaqa iibsashada qalabka milatariga ee turkiga gaar ahaan diyaaradaha hubeysan ee aan cidi wadin wasiirka difaaca ee latfiya artis waxauu ku ammaanay warshadaha difaaca ee turkiga horumarka ay gaadheen intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen dhigiisa dalka turkiga halus akar oo uu ku qaabilay xarunta wasaaradda gashaandhigga ee turkiga latfiya waxa ay muhiimad siinaysaa xoojinta wada shaqaynta turkiga sababtoo ah waxaan ogaanay in turkigu uu qaaday tallaabooyin aada muhiim u ah dhanka warshadaha difaaca wasiirka difaaca ee latfiya waxa uu daha ka qaaday in dalkiisu go'aansaday inuu magacaabo u qeybsanaha milatariga ee turkiga taa oo gacanka geysan doonta xoojinta iskaashiga ka dhexeeya labada dal babrig waxa uu carabka ku adkeeyey in turkigu uu yahay xulfo aada loogu karsoonaan karo oo ka tirsan ururka isbahaysiga waqooyiga atlantic ee nato dhinaciisa wasiirka difaac ee turkigu wuxuu sheegay in dalkiisu uu iskaashi dhinacyo amniga iyo difaaca ah uu la yeelan doono latfiya oo ay ka mid yihiin tababarada ciidamada marka lagu daro iskaashiga dhanka warshadaha difaaca akara ayaa ku adkeeyey xoojadda xidhiirka ka dhexeeya turkiga iyo latfiya ee labada xulufo ee naato